السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكلانتي وعنا ونكسيد الهانتين با كسو دوادا قضبادا واركا تلفشكا ستار تيفي او اذي كيمن اي استوديو تلفش كلي مغالا دا هرقيسا هدو اي برالي كنبدا وحا واركا اذا لسعود سين ايا انيقو وريا عبد الرحمن عبد الله عيسى عبد الرحمن شوبا الشعب كودا قن مغالا دا هرقيسا ايا سيابكا لدوان اركتدو دوغا ديبتاي diidmadii shalay golaha wakiilada Soomaaliland ay ku diideen labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka oo matali lahaa komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa hawlgal ay ka sameeyeen jubada hoose ku dilay 4 nin waxa la sheegay 4 nin inay wadeen hawlal argixiso agudida wixii saaran corona virus ee Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee Soomaaliland wararka aan dibadda idin ka haynaa waxa kamida cudurka corona virus ayaa Soomaali badan ku leeyay dalalka Ingiriiska iyo Sweden kusoo dhawaada qadar xayisiisa